maanta waxaan isku taxalujiyay inaan adiga ku arko qasbiyan maadaama qof jacaylkaaga suuniyaga galayo aan runtii ka helay xubigaaga
maantii aad ganacsada ama meheradayda aad salaf uga iibsanaysay intii markasta qalbigaaga waad iga jirtaa walaal had iyo jeerna waxaan jecelahay xubiga ama dadnimada ama qofnimada dareenkiisan waxaan ku dhun midabkayga waa dareenkayga waa qaatay waxaan doonaa inaan kuwaa sheegto runtii jecel inaan markaa dhamaysano sheegsanaan doonaa ka horan walaal maxaa intii aan ka maqnaa sheekooyinka badan baan sameeyo jecelkaaga ku saabsan maalintii aad lahayd telefoonka waxa weeye aad dhigaysa inaan caadi isu baran maqnaansa waxaan ku ihi walaal runtii laba qof wa is aaminay adduunyada iyagaa ka badiya runtii jacaylkuna gebigiisuba waa kalsoonida aad siiso anaan ku siiyo cid kal runtii jacayl waa inaan markaa dhamaysano sheegsanaan doonna ka horan walaal anigii waxaan ku ihi hees baan ku sameeyey anigu aan sameeyey oo aani walaal jacayl waa dhibaatiyo hawlaawac kugu yaala lafta dhabarkiyo dhuuxiyo wadnaha wuu dhudhumiyaa anigaba sidaa hadduu ku dhidba kuma dhaafeen goor aan xalay hurdada dhammaan dheelu tumanayay dhunkarshiyo saraan limtilikan galindhaxaadkii waan ku riyooday dee inta gacanta soo dhiba dhankan deeba caashiqu sidii dhadaday qooye walaal waan ku jecelay marin calo dabac waa tan lahaa haye marka walaal waxaan ku ihi ka waran nabadeenna
You're the police, sir. Hi, I'm. Light me, boy. Light. Hey. Come here, boy. Hey. And I want to do what I know. Light. ka hadda wax siiyo miyey garebi ya marku lib dhaawan aan ka baxayaa meesha waya ana fraan liyadu isugayso halka san guusiga ha allee waxaan ka qiyaa lacagtaan oo qaadnay tukan ka dhanaad gur allee yar in sanad tuuga hayniyo war waxaan ila jaamacadaan uga soo baxnay aduu halkaan nagu sugaa furahaas ka celiyay way yaa yaa lagu qaban laakiin yaa lagu qaban imika ciyaar yaa lagu qaban imika ilaa lacag ba sidaa wariya he ramus way waan taagan anigu yaa lagu qaban sax yaa lagu qaban umid labada haya tabasa lacagta yaa lagu lagu xulay miyo ina ma iska noqon may wax kula shaqeynaya suuqa lacag sidaa haga dhamaan ka dhicin way ma burkaan keeno